diyaaradana ayaa injineerada caalamku ay ku tilmaameen diyaaradda ugu baaxadda ballaaran marka laga hadlayo balaca baalasheeda oo gaaraya 385 fiit. Diyaaradan aadka u ballaaran oo lagu magacaabay Stratolaunch waxa ay leedahay 6 mashiin oo la mid ah kuwa diyaaradaha caadiga ah ee ku duulaan, gaar ahaan diyaaradaha jetka ah ee loo yaqaan Boeing. Diyaaradu sidoo kale waxay leedahay 2 qaybood oo loogu talagalay in dadku ay galaan, waxaana aad moodaa inay tahay 2 diyaaradood oo isku dhagan. Shaqada ay qaban doonta ee loogu talagalay diyaaradan lagu magacaabay Stratolaunch waa ay ka duwan tahay midka looga bartay diyaaradaha badankooda. Sida ay sheegeen khubarada gacanta ku haysa diyaaradani, waxaana ay qaadi doontaa gantaaraha waaweyn ee xambaarada dayax-gacmeedyada, taasoo ay gaarsiin doonto meel dhulka aad uga fog. Saaruuqa ay qaadaysa marka diyaaraddu ay siidayso waxa uu bilaabayaa safar kale oo uu ku tagaya hawada sare. Ha yeeshee, diyaaradani waxaa loo isticmaalayaa in sawaariikhda dayax-gacmeedka qaada lagaga fogeeyo dhulka. Farsamadan cusub ee diyaaraddu ay qabanayso ayaa waxa gabi ahaanba meesha ay ka saaraysaa farsamadii hore ee gantaalaha lagu gani jiray, taasoo ahayd in gantaalaha qaada dayax-gacmeedka laga tuuri jiray goobo bannaan oo dhulka oogadiisa ah. Ha yeeshee, diyaaradani ayaa waxay ka caawin doontaa khubarada arrintaasi ku hawlan in diyaaradani ay dhulka ka dallacdo gantaalahaasi, isla markaasina ay gaarsiiso meel dhulka aad uga fog, kadibna ay sii dayso gantaalahaasina ay bilaabaan safarkooda ay hawada sare ku tagayaan. Duulimaadka ugu horreeya ee diyaaradani ay samaynayso waxay ka kici doontaa gaga diyaaradeed oo ku taalla saldhigga dayax-gacmeedyada ee loo yaqaano Machoff Air and Spaceport oo ku taalla California, Mareykanka. Diyaaradani waxay noqonaysaa tii ugu baalasha dheereed ee ay soo saaraan injineerada dhisa diyaaradaha, waxaana ay awood u leedahay inay fariisan karto garoomada caadiga ah ee diyaaraduhu ay ka degaan.